beriga dabeelaha socoto. Lugteeday, quruxdeeday, hal lugeeyo. Lugteeday, quruxdeeday. War waan salaamay. Look, waa la lugeynaya. Look. Maxaanu lahaa cabdi. Look. Waa la lugeynoo haya. Pipi. Sawa. Waxaa la cunaa, waxaa la rabaa, miya inuu jiif. Maalinta ofta leh. May, cidna caato meysa. Hala lugeeyo. Yaa, social media waa kacsan yahay. Raggii afyu isku raadsanahay. Iyo caanbax. Yaa. Qabiil ay noqotay. Yaa. Fiyu. Baryahan makhaayadi yaa ka wada damayo. Makhaayadi. Faad macal baa ku saan. Maalmaha nimankii makhaayadihi baa ka damayo. Makhaayadihi baa isku shidahayaan restaurantiyadii. Warbal annaguna isku shidnee. Aad iyo aad. Waa la lugeynayaa ma baala dircow shiida iyo ya maantay waxa weeye galabta haye qaadma caliya iwar lug nimankii rag ahaa habrihii walwalaay social media ku jiray bay waalayaan ma garat ya ayaga baa isku shitooyo. Hebelaan ku xirayaa iyo hebelaa la kanaynaa iyo hebelaa la bootinaa iyo waxaasay ka dhammaan lahayn ma la maqlaa. May waxaas been waaya. Nimankaan isma dagaalsana ma fahanteen. Waxaan maqaadaha laisku kuwaaga waa kalkicis waayadaana isjiijifeen ma fahanteen. Marka naagihii teetanada ku kacdo waala oo Soomaalida kilkilaha ka dhalinahayay iyo qaska waxaasaa loo jeedaa ma fahantee. Nimankaas ma dagaalsana. Nimanku ayagaa isku huliya, ayagaa iska kinjecel, makhaayadaa isku shidanayaan, midba marbaa la isku camrinayaa. Fiyu hadba makhaayad ma fahanteen. Aad iyo aad nin walba taageeradiis inta ay tahay buu ka kala fiirinayaa. Waxaan waa niman is-og, haddaba isku af, haddaba ha is-ceebaynina. Cidna caatoobi mayse. Yaa aad iyo aad. Wacalaykum asalaam. Adaawo soo dhow. Mari ha is-ceebaynin. Habri yo hi naa naagoo danihiina raadsad, naagoo danihiina raadsada, orday ilmihiina ku mashquula iyo guryihiina. Yaa hilbi roosta intaa ka soo dhurgi oo ku qadiyey. Marka waa inaan lugeeya, qoraxda ku lugeeya. Haahe naagayaashi, hebelaan difaaso iyo hebelaa kana maxaa hebel kuu taraa? Hebel maa taqaana social media salmaantadaan ku barate. Hadday usoo sokaysato xoogaa isku barte. Lambarkiisa lebeedka intaa ka qaataa wacda anaa qabadee hebel ma ku yaqaanaa horta waqtigaas intii lagu yiraahd ore beedka laig saara. Waqtigaasaa maskaxdiisa ka baxay. Anaagoo dhiibsada meel walba ku bahdilan tihiin ma lay maqlaa horta. Naanaagu ha dhiibsada, naagahan ha dhiibsadaan. Waxaan ayagaa isku wada dan, ayagaa isku raga. Ayagaa YouTube leh, bal naagta aan sawirkeedana u saarayn YouTube-na aan lahayn maxay ka hadli? Bal maxaa ka hadli? Uraysooy meel ninkaagii. Ya ilaahay amarkii naagaha alla igu dir waa naca, waa naaga jiibi naagaha Soomaalida. Bal idinla tagta ma yaqaanaan waxa ay ku duulahay ma la maqlaa? Nimankan ka dhex baxa, nimankan ayagaa saaxiiba, ayagaa khadka isugu jira. Hameynba mid baa loo camiraa, makhaayadda loo shidaa, loo aloosaa. Aad maxaad ka aloosan? Jilimaaga Facebook bilaa sawiraa soo saartaa naagay. Uraysooy, da'aysooy, tifqaysooy. Yaa? Tifqaysooy.
تفقيصي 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 لوغينا لوكتي ذاهي ولوغينا تفقيصي غاري غدا غاري وكريامي ساغار اودي تفقيصي اوريصي الا نكيداي اروس كيداي فيسبوك بالاورا اربطنا هذا نا ارضي عمل ياش بعد عمل ما ياش قف اله رسول ودلون باشيا او على سكشوال فريستريشن بكل وضع قحابود يا قشارك حتى كبحسن معي ناقها صومال اميري واكو سلام والوين يا قشارك حتى كبحسن معي صومال ناقها ذو متنف مو يعني وناقه وضع انتي وشيب والوين يا والوين يا عيد عتابي ما يصوم يا عيد عتوم سفك سعر بيت نمن كان اسكوش دنا يا بيتشات كود فيو يدود يلا عكتو هذا كلا وحيسني نار تيم مستقبل ياش عبر يهو هاي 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 نار تيم مستقبل أرض ياش مستقبل بلا فاستن أكو أستاذ كنت كيس أسوي شغل تقول ده عاوز كورونا يا ساك أي حق ما أنا أفسنا يا ساك سومالي أي أي حق أفسنا يا حد ما مخلع حد والله أي لمن باق أنا نادي تقنان الميديا كتير ما تقنان افتقان هيك استن بدو بس كشك أنا قرصة سهان هاي سه قرصة سهتها هاي هاي إما فهم هذا وارن بدن السلام هذا أنا أقوم وعيسى يا لما كان أيق سكوك سنايا ما لا مغلا أركو هذا سكوك سنايا مخايد هذا الشذان عيا بلا هذا كفايس لما هي ستدي أسوأ لكتدي يا كل عاوز كم قال هذا الجرا يا جرو والبا أنا ساكو لنا الجرا أي واحد ساكم شينك أنت مقت سوره فهمتن ما ناغو سلاياب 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 شرم بوي يو سو يو سين علي يو ايب وحاس ايغا اس ودا وتا ننايو شيغن هدا وحا لو ياعايا خركيو افيو لو سو سمينا اي اسكو كوينايان مخايده هوغا ايغا اسكل مخايده ود مخايده اسكل مفاندين وا وقتي غريها لغا جري جرا عوس كوكا عوسك على جرو يا عوسك على جرا عوسك وران دور ان شوغا دور ناغو مركه ترتيبيه دق دق دينا يا نهنا هذه ما قان ناغو ناغو بدينا دق او تشوس يو دغ يرا يو لين دنان عصب كو دق بلاي ادن لا غدو قرمونات بلاي ادن لا غدو وينات بختي او ناغا سومالي بلاي ادن رجينا بعد الشيء بعد انقرت والله ان اسحن اجهل الناقه الصوماليه انا ناقه الصوماليه دو افرت شطال او دلوينك او ودا ساقبينتا هي كاس هي هي كاس هي لا مع سيده مركه كوغو جرت الى ما كحبستا كاروتده وين مركه ادهغني سيده قادنيس الى كحبست قحب يا والله ده متنا كوغو في عن قشار كار مسكن زيان كاركاي عيالك اسكسيح يا شو باين لمن كان اكو حبسا منين مخايدوغ ايغا سدناي ما فان لمن كو ايغا اسكو قبيله ايغا اسكو رير اي كا اسكا كاي جعه صورا فانت ما شوبو ملو البيت تاغنت هب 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 ايغو صور هب يا خصب دتكو برتي اناغا سومالي شيبكا ورما لاي مقلا هلو ور وا لوينيا والله ندري halgoynaya
taagayaa ii waran. Haya, warkay siiya. Tay, tay, sumay maxaa tiri? Afka, afka, adaya, gabar sumay. Maada gabara, hata maada gabara, sumay, waa isku kay soo jeedisay bagan bukuus. Maada gabara, habar xun oo nolosha ka dhacday baa tahay qamriya cadi. Ma gabar xagee joogtaa? Ma caawa gabadha Soomaaliyeedu fiican ka hal gabar mooyaan. Ya, meeda, sumaya caliyay waa adoo miiran oo dhille ah, oo sharmuuto oo shaqshaqate ah, oo aan dhaqane, sagaal waalidkaa wasa kaal aan ku soo qabtay. Eyadii eyadu dhash. Maadaan gabara. Dhalayahay sawira google ka soo qaadatay ku soo dhigsatay meesha dhigdhigatay jiibka naagaha sooma sayidina caligii naagaha fayk saari lahaa waa aniga okay I love you too much anna me too waaba yaabay be aniga inaa igu soo wada celisaa mooy war naagta fiican aniga kuma jirto naag xun laakiin waa karbaashaaya nimankaana soo hartay nimankan sharma boy iyo xulufooyinkan iyo waxaan isdaba socdana saaxiib bay yihiin ayaga isku raadsanaya fiyu ma fahanta hadba nina makhaayadda loo shidaaya annagana makhaayaddan aan leen makhaayadda hal kala kacay haahe kul fiyu way raadsanayaan waa lugaynaya lugteeday lugteeday cida aha toobi mayso lugteeday lag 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 ya anigana nin walba qabiil naagaha qabiil hata kusoo taageeraa kawa desalee ma ordayaan ma oga nimankan maxay yihiin physical inta fiirso ma dhahayso waa saaxiibo ay is og yihiin ma fahantee ora anigu waa lugayna naag talaan dheer oo lug maxaa ka ota lugan halkaas taala baan hay hey see the light da let da arte uriyaa dalay bila guriga abartana ka soo lugay arax ya sita inta ay nistaay wati yow marka dhinacaad kamayso qabyaaladda hala joojiyo naagaa tihiin ninka idinku shubtaa qabiile hadduu congress yahay hadduu yahay bahalkii nigerian iyo hadduu yahay ninka ma caawa idinka qoda sidii kanooko shirkadda shidaalkaa ninkiini ah qabyaaladda joojiyo nimankaana ayakaa saaxiiba ayagaa makhaayadahooda shidanaya adinka yaalada ku shidanay yaaladii waxaynin cadow yaaladii waxaynin aboo meeqaa soo lugay ya mar waatana naagtii xabad la iska qaadi ma weliba waa lugaynaa in dooro weliba waa lugaynaa in dooro in dooraa lugaynaa in dooraa lugaynaa ya xabad la iska qaadi ma sida lama low shahado bayluhu aylu laya ayalaya caashaqa uga lama lagdahooda sida laygu wayahay lartayg cafadeedada shaqaystaa degan noone dad cayr qaata iyo waxaas iyo uma baba adeegi karaan guri xaafadahayga ayray iyo ma dad qaata dad shaqaysta oo wada degan xaafadan sida laygu wayahay lurtaygu badanta isa laga jacaylkiye lugteeda wareeyay waa inu salaamaya aadi aad dhowaan soo galaya bejka like saara seerta ku dhuftaana makhaayadda hala iyo shido ya
تاج بو يري تاج بو كسو قرشين عل اما انا اين سو دغان اما انا اولين اديغد وراو ان سلام هيا ابي هذا دوبان اني سو غرايا قبلها انا اركين دمان وانا ود سلاميا قرخده بدن دغن محمد كل روحان سعودا ما فهمتين marka adba in salaam yahay dhawba soo galaya maxayda hada kala kicin nimanka maxayda ay ka isku kicinaayo waa maqleeyseen bariyahan maxaydihi ba ka dameey laagiyadii iyo subscribe-yadii ay rabaan yaa wax is dagaalsan ma jiraan wax is dagaalsan ma rag ba is dagaal yaa idii rag ba is dagaala rag is dagaal ma jiro naagaha is dagaala ana in sheegaya naagaha balkood isku ura bashiir labadan kooda isku ura bashiir labadan على فرح اسكوما اورو نيمانكو على فرح باي واتان على فرح اسكو اورا هيا او اسدغال هيا مله ناغو لكن بشير لبدان كودا اسكو اورا بشير لبدان بوكنا بلاي لات رياي اول فاميلي بيتش فاميلي بشير لبدان يا مخايد اي عمر لايك يا شرك اي صار فاميلي بشير لبدان على فرح هيا اسكو هيليا نيمانكا على فرح مال لو لاي اسكو تر بشير لبداني على الفرح سوشيال ميديا اسكو بربرسدان يا انا بشير لبدان بان ما فهمتين ادي اه روان سلام هيا هذا ما ني سوغليا باي باي